السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسم غلارك وناكسان داوضيال ميلو الباد جوكتان هالكاني والدنيا تواني فوق كسور دوادا برامج كوبان وانوغا هالي دونوه اريمو كسابسان دورشادا ودنكا تركيغا سيدا ادلا ودا سعوتين ودنكا تركيغو وحاو آدي دونا وريق لباد ودورشو كدي ماركي دورشادي افريا طبانكي بيشان لعضي لغو كلا بيحي وحا اسوغو سوهري دورشادن لبا مشرح او اهم مشرح معارض كحزبيادة اسباهيستي لحدا كمال كالجدار اوغلو ايو مدحوينها ودن كتوركيغ رجب طيب اردوغان او كسعودا حزبيغا اكي باتي لبدا سي مشرح ايا هادا ترتنكو لحيا لبدا مشرح مدوال بواحا وددال حوغن اوغو جيري سيدي او عدد ديراد كوهلي لها سيداد لبدا سعوتان اردوغان بقول كيبا هل ايا او لمن او لبا واح كميدا او هايستو عدد كا هادا لوغا باهان يهي بقول كيبا كونتنكا او افرتان يساقال dibiic shan boqolkiiba ayuu haystay iyo ka badan oo waliba wax dheer musharaxan la tartamayna boqolkiiba 44 dibiic shan ayuu joogaa isaguna halkaas marka aad feeriso farqi weyn ayaa dhinacyada u dhaxeeya iyadoo farqigaasi uu jiro ayay dhinacyadu waxay bilaabeen loolan xoog badan oo ay ku kasbanayaan codad dheeraad ah Erdogan waxa uu doonayaa in uu mucaaradka ka soo kasbado dad cusub oo u codaya doorashada 28-ka bishan dhacaysa waa axada soo socota markii ay dhacdo doorashadaasi wixii ka dambeeya maalinta axada ah ama inta ka horeysa aan idhaahde dadaalkiisu waxa uu yahay natiijada maalinkaas inuu waqti horeba guul weyn u gaaro waana sida hadda inta badan loo arkayo in uu guul weyn gaari doono Recep Tayyip Erdogan waxa uu sameeyay si uu talaabooyinkaasi u qaado dadaallo xoog badan oo dheeraadana uu u sameeyo in uu sameeyo xulufaysi iyo kasbasho uu ku sameynayo horta mucaaradka ninkii ugu codka badnaa iyo xisbigiisa ama isbahaysigiisa wadaniyiinta ee loo yaqaano ATA sinan ogan oo ATA uu ahaa loolanka nin lala yaabayn ahaa codadka uu keenay iyo halka uu ku furay rarkiisii muddada soo socday ayaa waxa uu sheegay in markii kala xudxudasho qiimeyn iyo dhinacyo badan ay dhacday inuu go'aansaday inuu taageero madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sida aad la wada socoteen shir jaraa'id oo ilaa iyo 30 daqiiqo socday oo uu shalay ta qabtay waxyaabihii uu kaga hadlay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa eedeyn badan oo mucaaradka u jeediyay iyo waliba si gaar ah Kamal Kilicdaroglu oo uu ku sheegay 20 sano oo Erdogan uu xilka hayay inuu isaguna waddanka joogay waxa uu qabtayna aysan jirin eedeymo kala duwan oo in ay qancin waayeen dadweynihii Turkiga muddadaas waxay ku qancaanay soo bandhigi waayeen waxa kale oo uu sheegay in isaga laftiisa uu doonayay inuu isbahaysigooda ku biiro laakiin ay waxba u soo bandhigi waayeen cadeymo iyo wax macluumaad oo ku qanco waxa uu sheegay mid ka mid ah musharaxiinta loolanka iskaga haray saacado uu koor xilligi doorashadu ay bilaabanaysay cidda sumcadilka iyo bahdilaada iyo qoraalada beenta ka sameeyneysay in ay ahaayeen mucaaradka iyo tiimkan kale jidaar ooglo ayuu sheegay waxyaabahaasi oo dhan ayuu dhaliilo uga dhigay xilligana waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Turkigu uu yahay qofka kaliya ee mudan in la taageero marka la fiiriyo 20 sano horumarkii uu waddanka ka sameeyay inkasta oo uu sheegay inay caqabado kala duwan jireen laakiin haddana caqabadahaas iyaga ah waxa uu sheegay in gabi ahaanba laga gudbi karo afar qodob oo muhiim ah ay madaxweynaha ka heshiiyeen waxyaabaha ay ka heshiiyeen tusaale ahaan marka aynu fiirino wuxuu ninkani aad ugu dadaalayay oo Erdogan ay dhinacana markii si loo fiiriyana isku dhawaayeen mabda' ahaan marka ku kala fogaayeen dib u celinta qaxootiga iyo arrimaha immigration-ka la xireera hadda way ka heshiiyeen oo in qorshe iyo nidaam sax ah dadkaas lagu celiyo oo la qaabeeyo hay'adaha iyo dawladda Suuriya iyada lagala tashanayo labada dhinac oo isku fahansan yihiin sida uu sinan ogan sheegay waxa kale oo ay dhinacyadani isku fahmeen arrinta dhulgariirkii oo si weyn ugu eedeynayaan mucaaradka Erdogan in sidii la rabay dawladdiisu aysan wax uga qaban isaga laftiisuna oo cudurdaar xilligii doorashada ka bixiya wixii ka khaldamay iyo wixii si noqday oo dhan inkastoo qayb ka mid ah mucaaradka uu sheegay inay campaign ka dhiganayaan waxa uu sheegay iyadan inay isfahan fiican ka gaareen qodobka muhiimka ahaa ee isu soo dhaweeyay Erdogan iyo ninka la yiraahdo Sinan Ogan waxa uu yahay nimanka la yiraahdo PKK oo Erdogan iyo xisbigiisu argagixisa ay u yaqaanaan sinan ogan kala aragti buu ahaa oo argagixisa ayuu u yaqaanaa qodobka kale ee muhiimka waxa uu ahaa sinan ogan qorshahan warshadaha hubka iyo dhaqaalahan faraha badan ee la gelinayo dhinaca military-ga waddanka Turkiga waa uu ku raacsanaa isaguna oo arintaas iyada ah
ما أوسن سنن أوجن ديدنين وعلى بق ضب أو كم ذا وحيابها السد وين لأن عيدا السجود سود ويا السجود سود مركي أرنتي ميجريشن كنايس أفجرت كجارين أرنتي لحرر تي للجرير كي وحي دت كاس كود عينا عيس أفجرت كجارين أرنت لحرر تا بيكي يو ورشدهن هوبكا يو أرنت الميليتري وسنادي لزورا في تركيا وكش قينا يوردوغان وكوتا غير سنة وحكى له تو جرتوا سلاف قرتن دين عيادو أرين لحر ارتدق على هودن كتركيا يود دناها ودن كيقاب كلوجات إيران ديرنا يود دم ذا كل دوان أي ساحي بذا يهين أمر هير قلب هذا النقطان أمر هير بري هالنقطان أم عد كلا تبع هالنقطان وحيابها سوى حيو مدناين أما أوجها بوناين وحيابه إيش سوردوي لكن كل نكل إذا هذا سنن أوجن وح وشجع أردوغان لبعطن كي سنة لصورة في وح ودن كان كقبتي إن أن لبربر لي كرين قلضا معارض كا أو يجو مددس ودن كجوجي أي سنجرين حبيراته وح أي كقبتين وح وشجع ينيسن مركل صورة لندونين حالة دنا أي سنس بدلي دونين يجون أي سنة هم وحلا تاجرة هل كان مركا إنه كجذبنا أو أنت هاسي معلومات كي جود إد وهري ولا سعوتين أو أربعين تتبين إيه أي تهاي وحاجرة دور الشدة اللي بعتني السديد في الشدة حد أي تهاي أردوغان إن أقول وين جاري دون وحيا بها الله سببين يو وحا أقوه الرأي معارضكو وحا جرى كلا قيب سنان إيا كلا أركت دوانان شو تن إيا إنتي أي دور شادو لعضي أو إسحاق حاجة شبادان أيا صوبح دي وحا كلا تو جرى ني جب كرد شاي دور شادي إيا مرنبا إن أي سنفلي نين سيداني إنو وحا نقون دونو إياغا إيا كوي رير قلبات كاها عدو وكو أها أردوغان إيا تاغيري إنتبا وحاكلاتو أو جرتا أو يدن اللأمين سيهي إن أي أود سين دونتو بلانقاديو هورلا أو عصب أو مدحوينها ودن كتوركيغ رجب طيب أردوغان أو مالمهن أما تضباط كان كامبين كاو كو بلانقادي دونو ميلا هاي معارض كو بدنايان أي عودك بدن كهلين أيونا كامبين كيسا أو بدن دونا قضبك كالاتي آد كمهم كاو أوحا ونقون دونا بقول كيبا شن أو سنن أوغن أولها هدي أي كبيرتو أردوغان تاسيادو حاوي ووحا أن هوري أغاد لعن ودن كتوركيغا لكن waxaa laga yaabaa inay qayb samaan oo in uun ama iska joogan oo iska daayaan ama ba ay u codayaan Erdogan ama qayb ay kala jidaar og la raacdo sidaas darteed qaybiba labadii codba u qaybi oo 95% taas ay u qaybin oo 2-2 hadii 2-2 xitaa uu helo Erdogan banaanku yaala codkiisu laba gooraba marka madaxweynaha waddanka Turkiga ugu rajada badan hadda inuu ku guuleysto doorashadaas waa Recep Tayyip Erdogan filashada ugu weynna waxa ay tahay inuu Erdogan noqon doono madaxweynaha 5 sano ee soo socota ee waddanka Turkiga qolyahan mucaaradka ana waxa ku dhacay jab aysan ka soo kici karin 5 sano oo waliba caawin doonta mustaqbalka AK ama xisbiga AKP ee Erdogan hoggaamiyo haddii xitaa ay qof kale to siyaasadda keenan oo Erdogan uu retire noqdo oo maadaama uu nin hadda waayeelayahay oo 5 sano ee dambe soo istaagi waayo qof ay u sii diyaarsadaan 5 sano aror hor u ka qaadi kara sababtoo ah xisbigani dadka uu isbaray Erdogan sumcadiisuna waa ay gadantay dadka Turkigana waa ay ka muuqata hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Turkiga iyo sidoo kale to qaar ka mid ah warbaahinada aan caadifadeysnayn ee reer galbeedku aysan lahayn dhamaantood sida ay uga waramayaan waa sidaas iyada ah oo ay sheegayaan in Erdogan ay guushiisu aad u dhowdahay reer galbeedka laftooda warbaahintoodu way soo laabteen saacadihii ugu dambeeyay iyo maalmihii la soo dhaafayba kadib markay arkeen codbixintii halka ay ku soo gabagabowday wareegii horeeto waxayna aaminsan yihiin in uusan mudnayn ninka la yiraahdo Kalajidar Oglo in la taageero ayna ku khasaareen dhinacyadii taageerayay reer galbeedkuna qof isaga ka wanaagsan inuu maal geliyo ay ahayd ama ay garab istaagan hadda ogow ninkana meel gelin xoog badan ayuu reer galbeedku ku sameeyay wax kasta oo lagu dhaliili karo oo lagu sumcadeeli karo Erdogan waa ay sameeyeen warbaahintooda iyo falanqeyaashooda iyo dhamaan waxay u hiilinayaan Kalajidar Oglo laakiin haba yaraatee wax sumcadil ah oo bahdilaada ma aysan ku yeelanin dadka sida weyn loo dhaliilayo oo la eedeynayo waxaa kamid aha mucaaradka waddanka Turkiga rag waaweyn oo kamid yahay Fatxulla Gulen oo waddanka Turkiga dibad joog ka aha iyo sidoo kale to nin hore ugu soo noqday ra'iisul wasaare Erdogan dadkaas xisbigiisa kamid ka ahan jiray ka baxay dhamaan waxay ahayd markii kali ahayd intay iswada baheysteen oo san waxba ka harnaa islaahayn Erdogan meesha ka saara laakiin waxba waa ka aaboobi waay arintaas oo gabi ahaanba waa suuroob waay madaxweynaha waddanka Turkiga ee 5 sano ee soo socota inta hadda falanqeynada iyo warbixinada hordhaca iyo dadka arrimaha siyaasadda waddankaasi
aqoonta u leh waxay aaminsan yihiin in uu yahay Rajab Tayyib Erdogan tan iyo kulanti dambe oo maasantii